dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa xariga sii goosanaya. Waxaa sii badanaya dhaca taleefannada xilliga lagu jiro waa kala goor oo dalku waxa uu ku jiraa xaalad doorasho. 24 saac ee la soo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa martigelisay dilal siyaabo kala duwan uga dhacay dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada. Cabdinuur Black oo bulshada Muqdisho ay si weyn uga naxeen geeridiisa ayaa ka mid ahaa dadkii sida xaq darada ah loogu dilay magaalada xilli la doonayay in laga dhaco moobilkii uu watay. Dabley Hubeysan ayaa hubiyey tacshiirad xilli oo ku sugnaa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo doonayay inay ka qaataan telefoon nooca loo yaqaano iPhone-ka, waxaana kooxdii dishay ay isaga baxsadeen goobta. Haddaba bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen dhaca taleefannada ee ku sii baahaya xaafadaha magaalada Muqdisho. arrintan moobilada dhicisood aad bay magaalada Muqdisho ugu soo badatay. Anigaygan kula hadlayay 4 bilood ee ugu dambeysay, hadda moobilkii saddexaad baa layga marayaa, kii ugu dambeeyay halkana laga qaaday, intaagnaa hadda. Waxaa dadka dhacayana waa dad hubaysan oo bastoolaysta, dadkuna waxa u badinaya inay yihiin askar. Marka sidaa darteed xukuumadda amniga iyadaa ka mas-uula shacabka ha ilaaliso, weliba qoladeeda reer waqooyiyada loo ilaaliyo, anaga waxaanu u haysanay in annagana la taarget garayo. Laakiin sidee dadka reer Muqdisho way nala qabaan? Maalin walba waxaad maqlaysaa gabadh baa moobil laga qaaday iyo nin baa laga qaaday. arrintaas waa arrin aad iyo aad u soo badatay, dhibaatadeedana leh, cawaaqib xumana keenaysa. haddii dee qofkii waxay noqonaysaa shacabkiina inuu hub qaato, maadaama moobilkaagaad maalin walba soo gadatay, dee lagaga qaadanayo, hub lagaga furanayo, oon qofna gacankaaga furanayn, waxay noqonaysaa shacabkii dee annaga nala mid ah inuu hubaysmaysna si uu naftiisa iyo maalkiisa u difaacdo. marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u xun. laamaha amniga waxaan fari lahaa, laamaha amniga waxaan u sheegi lahaa inuu mas-uuliyadda gobolka Banaadir idinkeeda saaran tahay, shacabka idinka ka mas-uula inaad dadka ilaalisaan, hantidoodana ilaalisaan, hawshana aad loo dabagalo. ani adigoo war maqabtaan baa lagu qabanaya. aniga tirabal 3 jeer baa moobil laga qaaday, mar bunda koowaad baa laga qaaday, salaad subaxna u soo baxay masaajid ku socda, bastooladun baa lay saaray, dadana moobil isa keen baa lay, moobil dee naftaada ma huraysa, waan siiyey. habeenkii labaad halkan oo shaha ka cabay baa 4 cunug oo midyeystay yimaadeen, waa 3 saac been wafiid. saaxib soo kac baa laygu, waan soo kacay, moobilkay damcan inay la dagaalamo, waa ta gacantaydu ku jabteen kula dagaalamay. marka dhibaatadaasi aad bay u badan tahay, inay caqabadaasna waan kula kulanay, annagaa dee moobilada yar jaban ka sideenna. moobilo waaweyn oo kukun doorar gaadhayna waa lasidan. caqabadaani waxaa laga qabtaan oranin. arrinkaas aad iyo aad buu saameyn ugu leeyahay shacabku, waa dhibban yihiin arrinka waxa laga qabta. kan moobilada qaadanaya horto gruuf baa dee u geynaysa horta qaarkood, qaarkoodna waxaa odhan saaba kibir iyo anshaxxumo iyo waxyaala aduu dhaqan xuma ah oo caawimo dee adugu meel laga soo caawiyaan garani, maadaama inta badan aynu aragno in moobilka lagu qaadanayo hub yaa dani hubkaas waxa uu ka imanayo iyo searchin in la sameeyo ama tixraac ama baadhitaan. anugu meel ma sheegi karaan oo dhaahdo meeshaasa hubkaa laga soo siiyey, qofka wax dhacay hubkaas ustaaciddaas ku tirsanay meeshaas ka soo qaatay, tilmaan buuxda oo gaara oo aan ku qiimeynayaa ma jirto. laakiin qof waxa jira dee ay duruufi u geysay oo qowtal daruurigii intuu waayay haddu doono magaalada waxba ka soo dhex qaban waayey. waan arki jiray waqooyi qaar midyeysto moobilada la carara, laakiin niyo maan arki jirin nin qoristo moobil qaadanaya. ninka qoriga waqooyi soo qaata inuu dagaal gelaya lama odi jira, waxaa loona jiray ninkan qori buu istaaya, ayaa hebel baa qori qaatay, wax xaafadaha iyo waxaan quuray waxa daba carari jiray dowladda. ninkan qoriga istee moobiladana qaadanaya cidna aanay daba carareyn. wallaahi hadalkiisu waxay la tahay shacabkan kala simanahay, meesha dee laga soo caawinayo iyo meesha wax ka soo qaadanayo, dee in wax laga qabto horta waa muhiim. laakiin horta in la ogaadaa maanay ka muhiimsanayn halka ay kaga socoto caawimada uu dee ka helayo awoodda, qofku awoodda meeshu ka helayo markaad ogaato ayaad ka sheekayn kartaa wuxuu samaynayo. sidoo kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir lagu dilay askari ka tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad oo lagu magacaabi jiray Axmed Cabdi, kaasi oo la sheegay in dilkiisa uu geystay askari kale oo ka tirsanaa dowladda. hay-adaha ammaanka weli wax war ah kama aysan soo saarin dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha